السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي يا الملك استوات شوتان ومركلي اسمي ياسين. إن شاء الله ما انتو حينو كالي دونا وحلو يقانو كن استبيشن كاما على الاستاقة على الاستاقة ومرك من دائرة اي جوجي صدق دقاقة كدبنا اي سببتو اني اتكاتس وصاريستي سحردة محاسو بكرا قفك انو لقو المحالة دان على الاستاقة اما وحلو يقانو كن استبيشن كو ونسلاان تعوناد اي كوبادان تهي على الجلعياشا اما واح لو يقان فايبر فوديسكا ونوين كقلوف تلسيدا وحيابها داقال كاه ديجيرتا قليدا مساقادا اي ويلبا سرينكبا ان اي كوو يرتاي قادشاديدا لابو كو يران شاها جيركا قادشادا فروتسك اي ويلبا فجتابلسك وحيابها اي كمديهين وحيابها خضروات كوردن موسكا babayga qaraha waxyaabaha soo dhayna jirkaaga ay ku yiriihiin aan salaatada iyo wax kasto soo hosgalay fruitska iyo la vegetableska qaadashadooda inay kugu yiriihiin saddex ku yaraanshaha qaadashada cabida biyaha iyo waliba wax kasto oo dareere ah sida caanaha ama cabitaanada kala duwan lambar saddex daqdaqaaq la'aanta ama waqti dheerna ku qaadatid fadhiga ama waqti dheer sidoo kalena ku qaadatid xagga sariirta ama inaa in badan jiiftid sariirta ama inaa in badan fadhid iyadana waxay sababi kartaa calool istaag inaa la kulantid lambar shan firfircooni la'aanta iyo weliba jimicsi la'aanta ama waxa loo yaqaano lack of exercise iyadana waxay qeyb libaaxa ka qaadataa xagga calool istaaga lambar lix in badan inaad iska indhatirto adiga oo ku hayo damac dhanka musqusha ah balse aadan rabin inaa aado iyadana waxay sababi kartaa inaad markaasi saxaradii ay kugu noqoto kadibna aad la kulantid xaalad calool istaag oo degdeg ah haddii aad ku soo celcelisid in badan oo aad iska indha tirtid adoo musqusha u baahan musqushiina aadan aadin oo markaasi dareenkiina uu jiro inaad soo xaajootid balse musqushii aadan rabi ina aadid iyadana waa xaalad dadka badanaa ay ka cawdaan laakiinse aysan ku baraarugsaneyn xaaladaasna waxay sababi kartaa qofka in uu saxaradii ay ku adkaato qodobkaas haddii aan ku celiyo waa qofka isagoo u baahan in uu ama isagoo dareemaya inuu musqusha aado ama saxaro qabatay oo kale inuu saxaradii isku celiyo oo musqusha aadi waayo kadibna xaggaasi waxaa ka dhalanaysa in calooshii ay istaagto ama saxaradii adkaato ama mindhicirkii dhaqdhaqaaqiisii uu joogsamo because of waxaani waa wasakh haddii islamarkii aad dareentid in ay saxaro ku hayso oo ah islamarkii aadan musqusha aadin oo aan soo saxaroon waxaa sababaysa in hadhowti saxaradii ay dib kugu noqoto oo hadhowti ay adkaato ama mandhicirkii oo ay xirto mandhicirkii mandhicirkii hadday xirtaan dhaqdhaqaaqii oo dhan baa joogsamaya hadhowti saxaradii meeshii waxay ku noqonaysaa saxaro adag because of xilligii la rabay in aad soo saxarootid oo saxda ahayd musqushii maadan aadin waad iska indha tirtay sidoo kale waxaa keeni kara xagga bedelashada cunto masalan cunto gooniya cuni jirtay haddana cunto kale u wareegtay iyadana waa xaalad sababi karta inaad bedeshid ama sidoo kale in nolol maalmeedkaagii iyo jadwalkaagii noloshaadii ama life stylekaagii haddaan dhaho si kale u dhaho in ay isbedeleen habdhaqankaagii maalmaha ama nolol maalmeedkaagii habdhaqankaagii inaad bedeshay kadibna ama cunto cusub iyo jawi cusub aa gashay sidaasna ay kugu calooshaadii ay cunto cusub la qabsanayso marka iyadana waxaa dhici karta inay calooshii ku istaagto sidoo kale waxaa jira daawooyinka qaar haddii qofka uu qaato ku sababi kara in calooshiisa istaagto sida morfiinka oo kale sidoo kale waxaa sababi kara xaaladaha stresska ama diiqada qofka markuu diiqoonayo ama walaac ama niyadjab uu jiro sidoo kale calool istaagu waa xaalad iska caadi ah hooyadu markay uurka leedahay gaar ahaan saddexda bilooda ugu horeysa waa xaalad hooyooyinkao dhan ay ka wada siman yihiin oo ay la kulmaan xanuunka xaaladan la dhaho calool istaaga ama constipationka haddaba sidee loo daweeyaa calool istaaga ama constipationka marka ugu horeysa samee jimicsi ama exercise maalintii ugu yaraan 30 daqiiqo ugu badnaan 60 daqiiqo cab dareeraha wax kasta oo dareere ah oo markaasi suurtagala aad heli kartid gaar ahaan biyaha biyaha cad cabidiisa waa inaad bastataa maalintii 3 litir ama si kale hadaan dhaho 8 koob oo biyaha waa inaad maalintii aad qaadatid si jirkaagii uusan u noqon jir qalalan oo aan biyo dhan lahayn
قدب كسدي حاد قادو عنوين كا قلوف تالي او عمناد اعوني سيد روتين كاق عمتادها كوچيران عنوين كان داقال قلي اما قلوف تالي سيدا ديگرتا قليدا سالبوكادا سارين كا يويلي ومساقاد وكالي اما بورش كيو حيسو هزقاليا يويلي وسيدا وكالي انا قاياتيد وحيابا فروتس كا يويلي وفجتابوليس كا سيدا بابايقا قراها عمبها كوستادا عناناس كا انسالاتادا كروتا كروتادا تفاحة سيدا وكالي قدب كحيغا إن القادات دووين كعلوشة جلعية أملو أولو يقانو لاكسة تفكا هدين غون ليد شروبوا مكانيني هدبا محاكا دالنكرا دباتوين انتيالا إكبا كدالنكرا هدي آن لدووين عالو الاستاقة أما كونستيبيشن كا وحافكا غلال غودهو هدي قفك أوسان كونستيبيشن كا سيدك دقا أوسان أغفى العلين أم أوسان دووين محاكا دالنكرا ان قضب كوكوبات اي كدلان كرا هدي على الاستاغ اسكد وين ويد او ويلي وسي دغدغ اد اد سغد وين ويدد وحا ويان وا بابا سيرك ام وح اف قلا لو دهو هيمرويد ميد كاله ام بابا سيرك غورما لا دي كرا ان قف كان علوش وي استاغتي وا هدي ان كبدن سدح بري هدي ادن مسخوش غلين او علوشاده ايسن سكنين تاس وا حالدان بيسو هزغلسا او كونستيبيشن قفكا غورمال ايه كرا قفكاني علوشي سوي ادك تهي اما قفكان حالد كونستيبيشن بكسو غنيا هاي واها دي مدو سدح بريئة ومسقوشة قلي وايو تري ديس هدي اي كسو وريغتي او سان وحا ويراتي مسقوشة او سان ادين علوشي سا اي سان سعونين قفكاسي وحو كتيرا حالد كونستيبيشن كا ان waxaan ku jirnaa waxyaabaha ka dhalan kara hadii calool istaag la daween waayo hadii calool istaag ama constipation ka la daween waayo ama qofku iska daween waayo ama uu iska maaragtay xaaladasi ay ku sii daba dheeraato oo san waxba ka qaban dhibaatooyinka ka dhalan kara number 1 waxaan leeyahay waxa ka dhalan kara bawaasiirka ama waxa loo yaqaan baabasiirka afka qalaadna lagu dhaho hemorrhoids midda labaad waxa ka dhalan kara infection ku dhaca mindhicirada sidoo kale mid saddexaad waxa ka dhalan kara xanuun joogto ah oo qofku ka dareemiyo caloosha afar caloosha oo qofka bararta ama bar caloosha xagiisa uu ka dareemo cunno yari qofki cunadii abateedki uu ku yaraanay because of waxaani saxaradani waa wasakh qofka hadii calooshi ay socon weydo oo caloosha ay istaagsan tahay macnaa tahay caloosha gudihiisi wasakh badan baa ku kaydsan qofkii dibir u dareemaya abateedkii dhan baa ka xirmaya cuntada dhan baa wax energy oo ma hayna inuu cunto cuno because of calooshiisi ba fuul ah waxa ka buuxdan waa wasakh loo baahana inuu iska soo nadiifiyo ay ka soo baxdo loo baahna marka waa sababta qofka ku kulli fikirta in abateedkiisi ama cunadiisi qaadashadiisi ay yaraato mid kale oo ka dhalan karta qofka duu iska daween waayo calool istaag waxaa kamida miisaankiisa oo qofka dhaca oo intii xoogaa miisaankiisu ahaa inuu xoogaa uu ka soo yaro hoos dhaco difaaciisa jirka oo aad u hoos u dhaco oo noqdo qof difaaciisa jirka oo aad u hooseeya ama uu low yahay kadibna ay u fududaato inuu u nuglaado ama inuu u fududaato inuu jirkiisa ay soo galaan waxyaabaha ilmo aragtida ah jeermisyada ilmo aragtida ah oo haddii aan lahayd bakteeriya ama fayras sidoo kale in jirkiisa ay ku soo laalaabtaan hargab joogto ah qadii ka bixi weyso ama TB show ama tifo ama malaria qofka hadii calooshiisa aysan soconayn difaaciisa jirka aad bay hoos ugu dhacaysaa difaaciisa jirka hadii hoos ugu dhacdana wuxuu u nugul yahay inay ku dhacaan xanuunadan fayraska soo noqnoqda ama jeermisyada soo noqnoqda hargab joogto ah qofkiinu ka bixi waayo tifo joogto ah malaari joogto ah ama dadka qaarna isku arkaan tibisho xanuunadaas oo dhan ayaa keeni kara sidoo kale marmar constipation-ka zaaidka ah ama calool istaag zaaidka ah waxay keeni kartaa in daloolka ama meesha saxarada ay ka timaado laftirkeeda inuu dhaawac badan uu soo gaaro ama qofkii uu ka dareemo dildilaac sababtoo ah mar walba uu saxaroonayo hadii saxaradii ay adkaato qofkii wuxuu ku qasbanaanayaa inuu si khasaba oo by force uu u soo saaro saxaradii kadibna ay meeshii dildilaac ay yeelato mowduuci maanta intaas oo nagu eg yahay waan filayaa inaad ka faa'iidaysateen insha allah la sii sheergaray asxaabta haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka naga ilaawin haddii aad hore noola joogteen like tan ugu caawi si dad badan ay uga sii faa'iidaystaan una sii gaaro assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh